kulanti uu aan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicaas Cali Guuleed in daawadayaal in barnaamijkeena diiradda shabeelle waxaan inta badan aan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkaasi ilaanaya 2019 ka dhacay Soomaaliya sidoo kale waxaan eegi doonaa qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay waxaan ku soo qaadan doonaa qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena diiradda shabeelle labadii bilood ee ugu horeysa sanadkan si ilaanaya ee bilihii Janaayo iyo Febraayo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda galay ee warbaahinta caalamka iyo waliba tan gudaha ay wax ka qoreen haddaba sanadkan ayaa hadda waxaa ka idlan 6 maalmood oo kaliya isla markaana waxaan idin soo tabin doonaa barnaamijyo xiriir ah oo aan ku qaadan doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dhacay aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle marka laga hadlayo sanadkan si ilaanayo 6 maalmood oo qura ee naga xigaan xilligan aan barnaamijka idin soo tabinayo ayaa waxa uu dhashay maalmo 3 ah isla markaana waxa ay ku beegneyd 1 bisha Janaayo sanadkan sii dhamaanaya ee 2019 dhacdooyinka ugu waaweynaa ee maalintaas dhacay waxaa ka mid ahaa 1 Janaayo maalmo 3 ah sanadkan si ilaanayo ee 2019 Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen hoobiyaal ah xarunta xalana oo ah Xeendaab aad loo ilaaliyo waxaana sheegtay mas'uuliyadaasi ururka Al-Shabaab waxayna sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay iyo waliba ciidamada nabadgelyada ee jooga Soomaaliya balse dhinaca kale isla maalintaasi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ergeya gaarka ee qaramada mid u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Hinson ayaa waxa ku cambaaray madaficida lagu weeraray xarunta ay ku leeyihiin xirada xalane qoraal ka soo baxay Nicholas Hinson ayaa waxa lagu yiri 7 madfac ayaa lagu soo tuuray Xeendaabka xalane laba ruux oo ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray halka ruux kalena uu ku sugnaa gudaha xirada sidoo kale warka ka soo baxa xafiiska qaramada midoobay ayaa imaanaya idoo dhowr madafii ah dhinaca xalana ay hay'adaha badan ee qaramada midoobay iyo waliba taliska midowga Afrika AMISOM ee degan yihiin lagu weeraray madaficidaasi islaam maalimadii labaad ee xigtay oo ah maalimo 4 ah dhacdadii ugu weyneed ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku amartay wakiilka gaarka ay xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa xilliga Soomaaliya inuu si degdeg ah waddanka uga baxo kadib markii uu warqad ku aadan rabshadii ka dhacday baydhabo u diray wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya isla maalintaasi gelinkii dambe ayaa 5 maamul goboleed madaxweynayaashooda ee Kismaayo ku shireen waxa ay qoraal ka soo baxay madaxda golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo xilliga 5 maamul ka koobnaa looga soo horjeestay go'aankii dowladda Soomaaliya ee dalka uga eriday wakiilka qaramada midoobay u qaabilsanaa xilliga Mr. Nicholas Hinson golaha ayaa dhinaca kale soo dhaweeyay qoraalkii ka soo baxay xafiiska wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ee ahaa in dowladda Soomaaliya jawaab ka bixiso dhacdooyinkii isxigay ee ka dhacay magaalada Baydhabo 3 Janaayo sanadkan si ilaanaya 2019 maalmo Khamiis ah golaha amaanka ee qaramada midoobay gelinkii dambe waxa ay ka doodeen xaaladda dalka Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay ee ka eriday dalka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkaysatay in Nicholas Hinson aan laga rabin dalka isla markaasna uusan ka sii shaqeyn doonin Soomaaliya ku-xigeenka afhayeenka jumciyadda qurumaha ka dhexayso Faarax ayaa waxa uu sheegay in qaramada midoobay ee baaritaan ay ku sameyn doonto waxa dhaliya go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku eriday Mr. Nicholas Hinson afartii Janaayo isla sanadkaasi ilaanayo maalmo Jimco ah Ilhan Umar ayaa si rasmi ah waxaa loogu dhaariyay inay ka mid noqoto mudanayaasha xisbiga dimuqraadiga ee u matalay aqalka wakiilada labada sano ee soo aadan markaasoo dib loo soo dooran doono Ilhan ayaa waxay ka mid noqonaysaa kongareeskii 116-aad ee dalka Mareykanka dadka muslimka ah iyo Soomaalida Mareykanka ayaa si weyn u soo dhaweeyay guusha Ilhan Umar ay ka gaartay inay ka mid noqoto kongareeska Mareykanka kongareeska 116-aad ee dalka Mareykanka ayaa waxa xubno ka noqday
markii ugu horeysay laba haween ah oo heesay diinta islaamka 4 Janaayo isla maalintaas sanadkaasi ilaanay 2019ka xildhibaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay u doorteen gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Aadan Dhoobo Daareeda doorashada guud ee Puntland ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf hareeyay u dhaxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka waqtigiisa oo dhamaaday oo hoggaaminayay xilliga Cabdiweli Gaas isla maalintaas 4 Janaayo maalmo Jimcaha inkastoo xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres uu sheegay in wakiil cusub u soo magacaabayo Soomaaliya haddana dhinaca kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu mar kale ku celiyay walaaca ay ka qabeen go'aanka dowladda Soomaaliya ee dalka uga saartay Nicholas Haysom oo ahaa ergeygii u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya 8 Janaayo maalmo Talaado ah markii la shaacay natiijada doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweynaha hadda iminka talada hayo Saciid Cabdullaahi Dani 10 Janaayo maalmo Khamiisa sanadkaasi ilaanayo 2019ka Ra'iisul Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka guddigan badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka oo magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka koobnaa 11 xubnood oo ay ku jiraan wasiirka ka tirsan xukuumadiisa 11 Janaayo ee sanadkaasi ilaanay 2019ka dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa in suuqa bakaaraha oo ah kan ugu weyn dhinaca kalena ka mid ah xarumaha ganacsi ugu weyn geeska Afrika in dib u qabsaday isla markaana uu dib ballaaran u qabsaday ayaa waxaa looga soo gurmaday qayb badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho dibkaas ayaa gabi ahaanba waxa uu baabiyay qayb badan oo ka mid ah suuqa bakaaraha 13 Janaayo maalmo Axad ah sanadkaasi ilaanay 2019ka duqa Muqdisho xilliga ahaa Alawna Xariisa gudoomiyihii gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Yariiso ayaa waxa uu sheegay ujeedka ugu muhiimsan ee tirakoobka shaqaalaha dowladda oo xilligaasi la waday ay tahay sidii la iskugu xiri lahaa nidaamka shaqaalaha dowladda dhexe iyo kan maamulka isla markaana meesha looga saari lahaa in laba dhinac ee shaqaalaha dowladda gaar ahaan kuwa gobolka ay ka qaataan mushaaraad 22 Janaayo ee sanadkaasi ilaanay 2019ka oo maalmaha Jimcaha ku beegan waxaa taagan xasaro siyaasadeed oo ka dhalatay hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Itoobiya gaar ahaan madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustaf Cagjar iyo hoggaamiyihii xisbiga talada hayay Axmed Shide Mustaf Cagjar ayaa la sheegay in looga yeeray 25-kii xafiiska wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayay inuu xaliyo khilaafka ka taagan gudaha mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dad badan ayaa wixii aaminsanaayeen in madaxweynaha dowlad deegaanka uu caqabad ugu badan kala kulmay siyaasiyiinta hore uga tirsanaa xukuumadii hore oo aan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado ayna doonay in mar kale qayb ka noqdaan golaha fulinta ee xisbiga dowladda deegaanka mowqifkan oo uu taageersanaa Axmed Shide gudoomiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka 28 Janaayo isla sanadkaasi ilaanaya 2019ka maalmaha Isniinaha madaxweynaha maamulkaasi Puntland ee la doortay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa caleemasaar loogu sameeyay magaalada Garoowe caleemasaarkan ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka socotay maamul goboleedyada dalka 22 Janaayo maalmo Talaado ah sanadkan si ilaanayo 2019ka qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay ayaa waxa uu ka dhacay daljirka Daasoon ee Muqdisho ka oo ay ku geeriyooday saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Soddonkii Janaayo ee sanadkaasi ilaanaya maalmo Arbaco shir degdeg ah ayaa waxaa isugu yimid hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana lagu mamnuucay dhaqaaqa magaalada Jigjiga wixii ka dambeeya 10 habeenimo in la socon karin saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in wixii xilliga ka dambeeya aan la ogoleyn inay socdaan dadka iyo waliba gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Jigjiga 17 Febraayo maalmo Axad ah sanadkaasi ilaanaya 2019ka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha
دبدا سوماليا ايا لوغا جوابي غوان دولدا كينيا اي كدلبتي سفيركا سوماليا ان دلكيدا اوغا بخو اي تلادي اي كو شيكتي ان سوماليا اي ييبسنايسو قيب كميدا بدا كينيا اي شيدالكيدا 4 فبراير اي سنه كان 2019 كا degmada xamarweyne ee gobolka banaadir isna waxa ka dhacay qarax loo adeegsay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay sida lagu suuxigtay dadka deegaanka gaarigan qarxay ayaa la dhigay hareeraha wadada hormarta dhismaha ganacsi ee Muqdisho mall halka ay ku geeriyeen tiro dad ah maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho maal muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi maal isla 4 febraayo maalmo isniin sanadkan si ilaana ay 2019ka nin dhalinyaro ah ayaa subaxnimadii hore waxa uu toogasho ku dilay maareeyaha tikada magaalada Boosaaso ee shirkadda B&O ee Bortis Paul Antonio Farmers ka uu ku dilay isla magaalada Boosaaso ninkan oo magaciisa lagu sheegay Abdullahi Maxamed Ibrahim ayaa da'diisa waxa lagu qiyaasay 20 jir kadibna isagoo dhaawac ah ayaa waxa la dhigay isbitaalka magaalada Boosaaso isagoo halka uu geeriyooday isla habeenimadii maalmada Isniinta ee 4 Febraayo ee sanadkan si ilaana 2019ka dowladii 15 daqiiqo markay ahayd ayaa maareeyaha dekedda iyo tiimka la shaqeynayay iyo ciidanka ilaalada oo ahaa halka ay degan yihiin oo dekedda haydaanka loo yaqaano aan dabiic ahaan aan ku dhex jirin laakiin banaanka ka oo qaybta Nagfish ay u dhaxayso dekedda iyo deegaanka ay degan yihiin waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen sida caadiga marka ay ka yimaadaan deegaankooda waxay soo dhex maraan qaybta Nagfish oo kalumaysatada kadibna halkaas ay dekedda iyo xafiisadooda ka gali jireen markii ay marayeen saacaddu markii 7:15 daqiiqo ahayd halka Nagfish dhexdeeda ah ayaa halkaa maqaaxid yar oo ku taala nin yar oo dhalinyaro ah oo fadhiyay oo basuurada u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisii si degdeg ah u soo dhexgalay kabacdina wuxuu furay rasaastii basuurada ugu jirtay halkaas waxa xabadihii ku dhacay ku geeriyooday maareeyihii dekedda ee u joogay kambaniga Bean oo Master Ball waxa kala dhaawacmay laba askari oo nin dhaawaciisa uu culus yahay oo ahaa labadina ka marayay waxa kale oo xabadii halkaas iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo Hindiya oo shaqaalaha kambariga ka mid ahaa oo lagu dabiibay hadda isbitaalka National arinta dhacday saaka intaasay ahayd 5 Febraayo sanadkan si ilaana 2019ka maalmo talaada ah gobolka Shabeellada Hoose qarax ayaa waxa lagu dilay Cornel Abdisalaan Aadan Kurjoog oo ahaa abaandulihii qaybta 12ka Abriil saraakiil ka tan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyeen abaanduulaha inuu ku dhintay qarax miino oo loo dhigay gaari uu la socday deegaanka dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose isla 5 Febraayo ee sanadkan 2019ka 4 maalmood kadib magaalada Jigjiga waxaa laga qaaday bandowgii hore loogu soo rogay ee adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku soo rogeen lixdii Febraayo ee sanadkan si ilaanayo maalmo arbacaha guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gaadiidka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay shir la filayo inuu Soomaaliya ay qorsheynayso in London uu ka dhaco 7 bishii Febraayo ee sanadkan guddoomiyaha guddigaasi Ilyas Cali Xasan ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shirkan uu yahay mid sharci darro ah isla 7 bishan magaalada London waxaa ka furmay shirka looga hadlayo kheyraadka iyo iibgeynta shidaalka Soomaaliya waxaana ka qayb galay shirkada caalamiga ah oo ka socday wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya shirkadaha shidaalka ee adduunka 8 Febraayo ee sanadkan si ilaana 2019ka 15 ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhintay duqeyn diyaaradaha dalka Mareykanka ee ka fuliyoon deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida laga soo xigtay taliska ciidamada Mareykanka AFRICOM 8 Febraayo sanadkan si ilaana ay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaadiid xamuul
waday waxa ay arshabaab ku gubeen deegaanka doonka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in gaadiidkan la gubay sida dhuxul uu siday isla markaana dagaal yahana ka tirsan alshabaab ay halkaasii ay dab ku qabsiyeen. sagaalkii Febraayo sanadkan si ilaana 2019ka dowlad deegaanka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay gaareen heshiis jabhada ONLF oo ka soo horjeeda siyaasadda dowlad deegaanka. Sidoo kale jabhada ayaa ogolaatay inay kala shaqeyn doonto dowladda sidii loo dhameyn lahaa saboolnimada, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo weliba qodobo kale. 10kii Febraayo sanadkan si ilaana maalmo axada madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada cusub, kuwaas isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeenka iyo wasiir dowladayaal. 11kii Febraayo ee sanadkan si ilaana maalmo Isniina dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay soo saarista iyo soo bandhigidda kheyraadka dalka kadib kulan ka dhacay magaalada London oo furmay 7 bishii Febraayo isla sanadkan. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ee dalka. saddex iyo tobankii Febraayo sanadkan si ilaanaya ee 2019ka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo dhammaystiray xubnihiisii golaha wasiirada, isagoo hore u magacaabay 10 wasiir oo keliya. Liiska cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhex muuqday xubno hore uga mid ahaa xukuumadda Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo markii dambe si weyn uga dhex muuqday ololihii doorashada madaxweyne Lafta Gareena. 3 Febraayo sanadkan la sii ilaan 2019ka qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamada ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ayaa waxa ay ku sheegay in Mareykanka ay ku dilay 13 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. shan iyo tobankii Febraayo maalmaha Jimcaha sanadkan si ilaan 2019ka dhacdooyinkii laga qoray waxaa ka mid ahaa magaalada Gaalka iyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa sheegay in maamulka labada dhinac magaalada ay iska kaashanayaan diminta dab ka kacay kaalin shidaal ka u geystay burbur hantideeda. Dabkan ayaa waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xarunta uu dabka kacay ayaa ku taal dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo ku arrimay maamulka Galmudug, waxaana u soo gurmaday mas-uuliyiin iyo bulshada ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taa oo keentay in isdhexgal dhanka bini-aadnimada oo labada maamul oo muddo colaado ka jira halka uu ka bilowdo. 16kii Febraayo sanadkan si ilaan 2019ka maalima Sabtiya gudoomiyaha maxkamadda Raxfaan gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdullaahi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sharci la tigsan doonaan sida uu hadalka u dhigay dadka baraha bulshada ku soo bandhiga cabashada la xiriirta kiisaska dacwadaha hor yaalla maxkamadda iyo laamaha cadaaladda dalka. 17kii Febraayo sanadkaasi ilaanayo maalmo axada qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa looga jawaabay go'aan dowladda Kenya ay kaga dalbatay safiirka Soomaaliya inuu dalka dibadda uga baxo, iyadoona ka jawaabaysa hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee Soomaaliya safiirka u joogay xilliga dalka Kenya ee ka soo eriday. sidii 10kii Febraayo sanadkan si ilaanaya 2019ka dalka Koonfur Afrika kooxaha burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay ku dilin ganacsato Soomaaliyeed. marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Ibraahim ayaa lagu dilay magaalada Britain ee magaalada Port Elizabeth ee gobolka East Cape Town. 19kii Febraayo sanadkan si ilaanaya 2019ka
مرايكان كايا وحبك مجران وحو كتل ما مسدح عسكري أو لغد دولي دقين الشباب كبرت ما مسدن سألقة بلد دوغل قبل كشب يلا ده هسي الشباب أي يقو وحا أي شيء إما دافع كو ويران سألقة مرايكان كوكول يقرون كبلد دوغل كدلين سدح عسكري وكتل سن مرايكان كا تلاسة قالي تبانكي فبرايو قار كامي دا قرصد الصماليات أو شرجة كو قبتي قرون كديرا ده هاي مقدشو أي وحا أي شيء إن جوجيان كبي هان باقات كي يوغ إيمان جري دالك كينيا qaar ka mid ah ganacsatada oo wariyasha kula hadlay garoonka ayaa waxa ay sheegay in joojin qaadka si ay ula saftaan dowladooda oo xilliga khilaaf diblomaasiyad oo kala dhaxeeyay dalka Kenya 22kii Febraayo sanadkan si ilaa 2019ka sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi qaybtooda ka howlgasha AMISOM ayaa waxa ay bilaabay in dib u celiyaan ilaa 1000 askari oo ka mid ah ciidamadooda ku sugnaa Soomaaliya. Saraakiishan oo gaaray magaalada Bujumbura ayaa qayb ka ahaa ilaa 200 askari oo bilow ahaa 1000 askari oo midowga Afrika uu ku dalbaday in dib loogu celiyo dalalkooda 23kii Febraayo isla sanadkaasi ilaa 2019ka. Kooxbaysan ayaa meel aan ka fogeyn hoygiisa magaalada Muqdisho waxa ay ku direen Allaah uu naxariisto xilliban Ismaan ilmi boqor oo kamid ah xilibanada golaha shacabka hore u soo noqday gudoomiye ku xigeenkii labaad ee baarlamaanka ee kumeel gaarka ahayd dilkan ayaa ka dhacay gaarka degmada Kaaraan waxana goobta ka baxday kooxii toogashada ku dilay xilibanka sidii 20kii Febraayo sanadkaasi ilaanaya weerar qaraxyo ku bilowday ayaa waxa uu lagu qaaday hoteelka Makkah Al Mukarrama oo kamid ah hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho ee deganaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ugu dambeyn sidii 20kii Febraayo isla sanadkan 2019ka madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo waliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Agjira ayaa waxa ay dhagax dhigeen jidka isku xira magaalooyinka Berbera iyo Wajaalo kaasi oo gaaraya 250 kilometer gudaha dawadyaal intaas ayaan jecnaa ku hakiyo qaybtii koowaad oo aan uga hadlaynay dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Soomaaliya iyo qayb ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan waxaan soo qaadan labadii bilood ee ugu horeysay ee Janaayo iyo Febraayo anigoo barnaamijyadan xiga oo taxana ah isla markaana ku eegayno dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ay wax ka qoreen ee lagu xasuusto sanadkan si ilaanaya oo ay naga xigaan 6 maalmood oo quraan barnaamijkan hadii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waana kuma samteen daawashada barnaamijka diirada Shabeelle maskax la gudada